ra'iisul wasaare Xamse oo ka qaybgalaya shirka kala fadhiga saddexaad guddiga wadajirka ee iskaashiga Kenya iyo Soomaaliya ee ka furmay Kenya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shirkan looga hadlayo wadajirka iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya. Shirkan waxa uu ka furmay macallimnimadii shalay ahayd dalka Kenya, waana shirkii saddexaad ee guddiga wadajirka iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya ay yeeshaan. Xubnaha ugu muhiimsan ee shirkaas ka qaybgalaya oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadli doonaan horumarinta dhinacyada amniga, beeraha, ganacsiga, caafimaadka, warshadaha iyo dhaqaalaha buluugga ah. Saddex maalmood ayuu shirkan ka socon doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaana bogaadiyey xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Booqashada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku tagaya dalka Kenya ayaa waxa ay sii xoojinaysaa xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.